iska guutada kooyi tobanaa qeyb ka tirsan saddexaad ee kooxda dalka Soomaaliya ayaa ka wargeliyay hawlgalladii u dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada sida ka ku soo baran ee dalab iyo dhawaan kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Janaa Cabdalle oo qiyaastii u jira magaalada Gwaayo 60 kiiloomitir dariska ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay hawlgalladaasi taliyaha guutada kooyi tobanaa qeybta 43aad gaashaan la sare Cadow Maxamed Saan oo ka wargeliyay hawlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Janaa Cabdalle taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in ugu qiimo loo geystay maleeshiyaadka sida al-shabaab xaaladahoodiisa ka mid ahaa sida bismillah wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi wa calaa aalihi waasxaabihi. Halkan waxaan rabaa anigoo ah taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad gaashaale sare Cadow Maxamed Sahal inaan warbixin kooban aan soo gudbiyo. Warbixinta oo ku saabsan howlgallada ay sameeyeen guutada ay samaysay maalintay ahayd taariikhda bisha 1-geedii bisha 8-aad waxaa guutada urur ka mid ah oo ururka 36aad uu howlgal u aaday tuulada Janaa Cabdalle. Duulaanka isaga iyo howlgalkaas cadowga wax iska caabin ah oo xoogla uu kala kulmay ma jirto. Kadibna waxaa cadowga loo geystay duqeyn aada u ballaaran taariikhda markay ahayd bishii 8-deedii 2020 bisha 9-aad waxaa cadowga duqeyn oga dhimatay tirada muxuu ahaa 8 qof oo al-shabaab madaxdiisa ah ayaa duqeyn madaafiic ku dhimatay meeshaas oo u jirto tuulada ciidanka uu howlgalka u aaday 10 kiiloomitir oo dhawaaxiga Janaa Cabdalle ah. 8 baa meeshaas madax ay ku jirta al-shabaab ayaa ku naf waayay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 9-aad waxaa duqeyn diyaaradeed lagu geystay mareeshay oo ah saldhig cadowga uu ku samayn jiray walaxa qarxa waxaana ku dhintay 7-iyo-10 al-shabaab ah oo uu ku jiro ninkii saadka guud u hayay qaybtan gobollada jubbooyinka. Waxaa kaloo dhaawacmay 3 istaafkiisa ahaa oo lagu dabiibahayo isbitaal ku yaala degmada Jirib. arrintaas guul bay yay ahayd horumar buu ciidanka ka gaaray meel kasta oo ay joogaan al-shabaab. Waan baxsanaynaa insha allaahu wax khasaare ah oo la soo gaarayna ma jirto. Ballantana waxaa weeye in al-shabaab aan sii baxsano goob kasta uu ku jiro oo gobollada jubbooyinka ah. Hadduu alla idmo aad iyo aad baan yaan dhaawac iyo dhimashaba ugu geysanay khasaare la xalli waa maasantii. Shirwa Cumar Baaruud.